Niko hapa na ndugu ambaye anaomba kiti ya governor. Anaitwa Major Dekow. Awasalimie. The government of the government waxuna fikrad qaba in dhaqaalaha noolo kordhiyo sida wadankeena ku dhismo ma maqashan ninku la tartamayaan odaygu la tartamayaan wuxuu meel istaaga oo yiri dhaqaalaha wadankan nood istaan loo soo diro inuu dhaqaalaha seeyto yahay dhaqaalaha fara badan oona istaahilin oona haq aan ku leen maxaa nasiib darre ah hadaan gaarisne mise nood istaan aan dadkeenni aan soo doorno madaxdeenni aan soo doorno oo haqeena la rabay inay garab istaagaan yaala duqaseeyto waa sax soo meesha qalad maaha soo qalad maaha bal nin la dhaqaalaha lagu soo diray waa nus ha laga dhigo oo adigana ninka soo doorata uu leeyahay waa sax nus ha laga dhigo meesha ma waxba noo yaala dawladda haddii la soo dhisay ma waxba noo yaala ninkan iyo ninka isla socdaan oo muxashimi waa ducaale la dhaho oo garab u yahay waxa ballan ah in dhaqaale meesha nolo soo weyn nolo soo diraya waxaan niga codsanayna hadaan regardisne nimanyo ah amada xafurno maskaxdeena aan furno hada garisne okay na ila ingine mheshimiwa deputy president ana promote ni model ambayo inaitwa bottom up economy si ndio bottom up economy maana yake ni kuinua wale wako chini na kuwaleta juu na mwingine anasema mali itoke juu ikuje chini itatufikia siku ngapi mwaka 50 haijatuwahi tufikia hiyo mali inatoka juu inakuja chini sio nishege na vile alisema deputy president hiko watu wameketi mahoteli wakisema ya kwamba na wanataka kutumia hiyo president kwa ajili hawa walikuwa wamekula Kenya mwaka 50 na sasa bado vile wanataka wale ambao hawaja wa support hiyo president before ambao tena wameungana na yeye na amekuwa project yao na fikra zao ni kuwa kuendeleza kupora mali ya inchi so kwa hivyo president ya 2022 ni hasara harambee harambee UDA. Asante.